السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أقيارتك وحرن جنال كيغا جنير عبدالله أرجى تكتي إن سيدات وضع أكتهين إن وحا إنو صوص عضي عشارو تحانا ودنكا إنجنيرينكا أما دنكا أرجى تكترال إنجنيرينكا إن سيدات وضع أكتهين وحا صوص ميني قداردي داقذيه البابذي ايغو كستم اح ايغو كستم اح ايغو لغسو قرنا يخيب تانو مارك تواير حوسكا مانتا وحان إذن هيا عشر آهد بير إمبونتت عشر كاسو آه روفيس روف ماركي لدهو وحيالا فربضن ايو اوكالا بحيا وحاجر شير روف وحاجر جيب روف وحاجر اللهم استعاد هيب روف ايو روفف كرو آتو فربضن ماركا انا هادو وحان كبران دونا لابو روف وحان بران اينا ماركو هورا جيب سيدا لو سميو اي سيدا هيب روف لو سميو ايو روففك كالان ان شاء الله كولي ان فيديو غاما فيديو بارتوانا ان بارتتو ايان كسامين دونا روفف كرا ديلايدن ما دو حان سمين اينا روفف كان او آت أركتان ان gebelka iyo hibka ayaan isku dayna inaan mid ka mid aan sameeyno marka adiga waxaan ka rawaa gurigeen oo noo socday in qadin ku soo dabaqdo qurubkas asarto hadii aad fahmi weydana social media ha in description ka naga soo xir si aan ku caawin waayahay in akeen qaybta screen ka roofafkan idin sheegay waa kuwan in waxa jiro shit roof ayaa jiro gable roof ayaa jiro marsh ayaa jiro in gambrel ayaa jiro allahumma san flat roof ayaa jiro butterfly ayaa jiro hip roof iyo roofaf kale oo farabadan iyo combination kan roof kan aad aragtaan marka ana waxaan baran doonaa hip roof kaas iyo gable roof waayay marka hor iskaajab uu soo kacay iskaajab marka soo kacayno in labadan baqaar ayaan ku tijaabin doonaa roofafka aan sameeyay in marka hore roof baqaarkan ayaan ku tijaabinaynaa allahum musta'an in horta marka hore bishifkiis waxa inooga dhigta bishif waxa laa roofka inta banaanka u baxayo ilaan roofka qaybtan ma ku soo xirnaa mugtaad in adi 20 cent ama 25 cent ama 30 cent banaankaas inuu soo baxo al raba waxaan click siinayaa halkan saasan u dhaqaajinaya waxa leeyahay 22 20 cent 20 cent banaanka ayuu noo yeelaa soomaa allah musta'an in marka halkan isku xiraya halkan ayaan isku xiraya halkan maarkta ayaan isku xiraya soomaarta meeshii way xirad mugtaad waan iska masaxay xariiqinta tan waan kuwan iska masaxay waxaan oo dhan iska masaxay soomaarta sorry horta intaan masaxin ka hor waxaan sameynayaa in waxaan marka iska masaxo kadib waxaan rabaa in macala inaan sameeyno in maaragta roofkii in bishipkiisa overhang ee loo yaqaan bishipkiisa inaan sameeyno kadib 20 senti aan ugu talagalnay baabatiga alwaaxyada lagu wareejiyo aan ugu talagalnay aan 22 kor ugu kacayna inta markaan sameeyo allahum subhan qaybtaas soo qabana halkaan aan keenaya tamar in horta intaan markaan sameeyno marka hore waa inaan inta sameeyo hadd waxaan ku hormareynaa qaybta in waxaan isticmaal waxaan sameeyneynaa qaybtan in roofkan aan had sameeyneynaa in gebitka sida loo sameeyo gebitka sida loo sameeyo laba nooc loo sameyn karaa aan maanta hal nooc aan tusayaa horta qaybta centerka ee saa click ku siinaysa in waxaan kor u soo kacayaa 2 mitir camal 2 mitir marka u soo kaco halkaas aan ku xirayaa kan kalena halkaas aan ku xirayaa midkan dhexay aan iska masaxayaa kadib qaybtan aan soo wareejinaa orbit kas markaan qabso halkaas soo wareejinaa kadib waxaan qabanayaa calaamadan shambulka kadib saana u jiidayaa easy samarka jiida halkaas aan tagaa jahaad waxaan sameeyay roofkii gebitka ah samarka kadib taxi jaradiisan baa ku shubaysaa meesha taxi jarada lagu shubay waa taqaana halkaan tag allahumma subhana qaybtan mitir ka dooro waa ka jingadi aniga isticmaalayna taa way taala soo maaragtay click hoyer soo yar weynay 10 cent way 1 mitir ka dhig soo maaragtay kadib nooca cagaarka ama xarabta mari halkaas ma ku shee jingadi horta hip roof ka sana loo sameeyaa afwan hip roof aad dhihina gable roof sana loo sameeyaa noocan roof ka noocan waxa loo yaqaan waa gable roof soo maaragtay baka noocaas loo sameeyaa waayay hip roof kii aanu haray hip roof kii qaab fara badan ayaa loo sameyn karaa isagana aan sameyno overhangiisa aan sameyno overhangiisa 22 banaanka biyaha u shubo allahumma istaan kor intaan ay soo qaad 22 kadib intaan isku soo xir allahumma istaan waxa leeyahay marka qiyaan yar aan inta soo marka loo sameeyo waxaan soo dooranayaa windows tools waxaan dooranayaa protector-kii geeskan ugu qabanayaa marka saan calaamada saanta ay soo baxdo kadib hore u soconaa center-ka markaan tago kiliga leh kor u baxayaa waxaan rabaa 22.5 degree inuu ahaado kadib waxaan soo qaadanayaa lenkas kiliga siinayaa lenkas waxaan ku xirayaa cabirkan soo xirtay iyo ilaa halkaas kadib calaamad waxaa jirto oo calaamadan waxaa la yiraahdaa follow me waxaa kasoo gashanaysaa view toolbars kadib waxaa tigt soo saaraysaa allahu musta'an waxaa tigt soo saaraysaa meeshan ay ku qoran tahay edit meeshaas ay ku qoran tahay edit ayaad soo kali garanaysaa marka view toolbars ka soo gashid kadib waxaa kali garanaysaa meeshan edit ka ay ku qoran tahay
تكتا سارة كدب على مدن كوسو بحيسو كدب عليا هالكان يدور هالكاس مركان دورو هالكاس مركان دور تورت كابتن يسو استك كابتن دور كدب عليا فولو مي يسورا هالكان كيلجرين هاركتا روفكي ون كيلك انا لو سمي امار كدب قلوات يا راجيرو انت انا نصورا انت انا سيسو سيسو مسحنا كدب دول كليكسي سدح مر كيل كليكسي رايت كليكسي كدب عليا هاي ان انترفيس وش موديل كدورو كدب على مدن او ايثر سوق بسوق كان مسح كان مسح كاس مسح كان مسح كدب تكسر سوق saas ugu shubo ama aragtay waa easy aad u fudud waa kana labadii roof ayaan sameeyay maanta 10 kan halkaas uu igi yahay insha Allah adan waxaan ka dalbanayaa in aad ku soo dabaqdo gurigi anaga noo socday hadii aad awood hadii adiga uu kugu adkaadan xataa naga soo xiriir qaybteena social media ee qaybta description ka si aan ku caawino insha Allah roofka qaabka soo sameeya labadaas noo insha Allah adan waxaan ku tusi doonaa in roofka kala barbadan oo maarakta kuwii aan ku sheegaya ah ee halkan nooga muuqda hadda gebilkas iyo hibkas aan soo sameeynay kuwana waan sameyn doonaa insha Allah 10 daqiiqo kadib ilaa idmo fadlan jiraan ka daba subscribe noo dhe video hada ka soo noo agreen ama santi